بسم الله الرحمن الرحيم داود يا الكسو دوادا ورقة ساعدة تلفشن كرئيس حرونتي سهم قال ده مقدشو وحا مالنتي لباد كلن يالن يحل لبان ده قولها الشعب كا أجندها كلن كمان تا ايا وحا اوي هاي هذا الجيدين تمشرحين تا اترتم يا حفيز كا قدومي كحيقين كا كوباد يالباد قولها الشعب كا حل لبان ده قولها الشعب كا برلمان كا كوبي تبناد ايا لغوضا ان مالنتي لباد وحريرا أي مانتا حرونتا فيلا هرجيسا كويا شان كلن كودا قولها شعبكا مشارحين تا قدوميها قولها شعبكا إلا إيوتو دبقاريا أيا شلي سميي هذا الجيدين تاس أو أي كدقيستين حلبانا دا قولها شعبكا إيو قدوميها كوميلقاركا أه وحا أو مشارح كستا صوبان ديقى قرشاها وحقبت كيسا تدبيا لبعتان كبشان أو كوبيغان مالينتا أربعادة تدباتكن أيا لغوضا إن لقبتو دورشادو قدوميها قولها شعبكا ee labadiisa ku xigeen waxaana ka sii horeyn doona 26ka bishan la qaban doona doorashada gudoomiyaha aqalka sare ee labadiisa ku xigeen wasiirka wasaaradda maaliyadda oo ka qayb galay shirka iskaashiga geeska Afrika shirkan oo ka dhacay magaalada Washington ee dalka Mareykanka ayaa waxa ka qayb galay wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Abdirahmaan Ducaale Beele shirka oo ah shirka iskaashiga dalalka geeska Afrika ee loo yaqaan Horn of Africa Initiative oo ah heerka wasiirada maaliyadda shirka oo lagu qaadaa dhigaya muhiimada ay u leedahay wadamada geeska Afrika wada shaqeynta iyo iskaashiga gaar ahaan waxa diirada lagu saaray sida ay lagama maarmaan u tahay in maalgelin la siiyo dhammaan wadamada geeska Afrika waxaa sidoo kale shirka looga hadlay fursadaha kala duwan iyo sida looga faa'iideysan karo barnaamijka dalalka geeska Afrika. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beele ayaa u jooga magaalada Washington si uu uga qayb galo shirarka sanadlaha ah ee Bangiga Adduunka iyo hay'adda IMF waxaana uu muddada halka uu joogo la kulmayaa madax kala duwan. Kursi ka mid ah kuraasta ku harsanayd maamulka Hirshabeelle oo maanta doorashadiisa ka dhacayso magaalada Jowhar. Maanta oo Axad ah ayaa la filayaa in guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Hirshabeelle in ay magaalada Jowhar ku qabtaan doorashada kursiga Hoob Eber Eber Sagaal. Kursigan ayaa ka mid ah 4 kursi ee ugu dambeysay kuwa oo ku harsanaa maamulka Hirshabeelle. Waxaana maanta ku tartamaya musharrixiinta kala ah Cabdisattaar Cabdisalaam Sheikh Xasan Barsane oo kursigan horey ugu fadhiyay iyo Cali Xasan Ibraahim shalay ayaa guddiga doorashooyinka Hirshabeelle ay shahaadada musharaxnimo guddoonsiiyeen musharaxiinta kursigan ku tartamaya Hoob Eber Eber Sagaal iyadoo oo ammaanka magaalada Jowhar si weyn loo adkeeyay marka la qabto doorashada kursigan Hoob Eber Eber Sagaal maamulka Hirshabeelle ayaa waxa ku sii harsanaan doono 3 kursi oo ay ku kala fadhiyaan wasiirkii hore ee amniga Maxamed Abubakar Islow Ducaale, wasiirka amniga ee hadda Cabdullaahi Maxamed Nuur iyo kursiga ay ka geeriyootay marxuumad Aamino Maxamed Cabdi. Ciidamada maamulka Jubbaland oo fashiliyay qarax lala damacsanaa mas'uul ka tirsan maamulkaasi. Qarax miino oo la sheegay in lala doonayay in lagu qaarajiyo mas'uul ka tirsan maamulkaas. Qaraxa oo lagu dili rabay mas'uulkaasi oo aysan sheegin magaciisa waxaa lagu rakibay albaabka guriga uu degan yahay ee magaalada Kismaayo waxaana si degdeg ah ugu hortagay oo fashiliyay ciidamada nabad sugidda Nisa ee Jubbaland. Hay'adda Nisa Jubbaland ayaa waxa ay qoraal ku sheegtay in Alle Mahdi ay ciidanka hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda Jubbaland JISA ay xalay fashiliyeen miino waxa ay intaa ku dareen in Al-Shabaab ay ugu dhajiyeen albaabka mas'uul ka tirsan maamulka Jubbaland. Hay'adda Nisa Jubbaland ayaa sheegtay intii ay ciidanka ku gudo jireen hawsha kala furfurka miinadaasi inaysan wax khasaare ah ka dhalin, waxa ayna u mahadceliyeen shacabka Kismaayo oo ay sheegeen in hay'adda Nisa Jubbaland ay si dhow ula shaqeeyeen. Geesta kale qarax lagu xiray gaari ay leeyihiin ciidamada ayaa ka dhacay magaalada Baladweyne. Waxaa xalay magaalada Baladweyne ka dhacay qarax jugtiisa laga maqlay inta badan xaafadaha magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ka dhex dhacay saldhigga ciidamada booliiska ku leeyihiin xaafadda Hulwadaag ee magaalada Baladweyne. Sida ay warbaahinta u sheegeen dadka deegaanka in qaraxa uu ka dhashay gaari cabdibile ah oo ay leeyihiin ciidamada booliiska oo lagu xiray waxaana ku dhaawacmay 2 askari iyada oo qayb ka mid ah gaariga uu burburay.
saraakiisha ciidamada booliska baladweyne ilaa iyo hadda wax war ah kama aysan soo saarin. Qaraxa lagu xiray gaari ay leeyihiin hayeeshee ay sheegeen in ay dib ka faahfaahin doonaan. ciidamada booliska baladweyne ayaa qaraxa kadib howlgallo ka sameeyey aagga saldhigga ay ku leeyihiin xaafadda howlwadaag, inkastoo aysan jirin dad lagu soo qabqabtay howlgalkaas. magaalada baladweyne ayaa bishii hore waxaa ka dhacay laba qarax oo ismiidaamin ah, kuwaasi oo lagu dilay saraakiil ciidan mas-uuliyiin ka tirsanaa maamulka Hirshabeelle, xildhibaan aamino Maxamed Cabdi, iyo dad shacab ah. madaxweynaha dowladda Kenya oo u kala magacaabay dowladda Soomaaliya iyo Somaliland qunsul iyo safiir. madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa dowladda Soomaaliya iyo Somaliland u kala magacaabay safiir buuxa oo fadhigiisu noqon doono magaalada Muqdisho iyo qunsul xaruntiisu noqon doonto magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. safiirka cusub ee Kenya u fadhin doona Soomaaliya, Mach Thomas, ayaa waxa uu bedeli doonaa Lucas Tumbo oo sanadkii 2015 Kenya xilkan u soo magacooday. madaxweynaha Kenya ayaa Benson Mwaliko u magacaabay qunsulka cusub ee Kenya u fadhin doona magaalada Hargeysa ee Somaliland. wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa kol hore Hargeysa u dirtay saraakiil uu hoggaaminayo Benson Mwaliko, isagoona ku magacownaa madaxa xafiiska ilaaliya cilaaqaadka labada dhinac. Raila Omomo, wasiirka arrimaha dibadda Kenya, ayaa dhawaan sheegtay in Kenya ay ula macaamili doonto Somaliland sida qayb ka tirsan federaalka Soomaaliya. Kenya ayaa dhawaanahan dagaal diblomaasiyadeed kula jirtay Soomaaliya, ayaa waxa ay inta badan faragelisaa arrimaha dalka, iyadoo xiriirka labada dal ee dalkeena Soomaaliya iyo Kenya uu soo maray marxalada kala gedisan. guud ahaan warkii saacadda oo aad ka daawanayseen telefishinka Rays xaruntiisa magaalada Muqdisho, daawadayaal, xilliga kan waa inaga inta. hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaare dheereeya 24 saac. ku darso ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada, ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah, xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban, iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka. waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeega internetka hormuud ee ADSL Plus. guriga, xafiiska, ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.